suldaan ka mid ah salaadiinta cismaaniyiinta oo lagu magacaabi jiray sulaymaan alkhanuuni ayaa hurdada ka soo toosay isaga oo kanaxsan riyo uu ku riyooday wuxuuna u yeedhay mid ka mid ah ilaaladiisa uo u dhowaa wuxuuna ku yidhi noo diyaari fardaha maanta waxaan u ambabaxaynaa si aan u soo ogaanno xaaladda ay ku sugan yihiin dadka markii ay soo baxeen waxay soo mareen waddo uu yaallo nin meyd ah dadkana aysan u dhowaanayn suldaankii ayaa weydiiyey qaar ka mid ah dadka waa maxay meydkan waxay ku yidhaahdeen meydkan waa nin saani ah oo khamradana cabi jiray mana lahan owlaad iyo ehel toona ilaa haweeneedii uu qabay mooye sidaas darteed dadkaoo dhan way diideen inay aasaan suldaankii ayaa aad uga xanaaqay wuxuuna ku yidhi miyuusan ka mid ahayn ummaddii nebi moxamed salaallahu caleyhi wasallam kadib suldaankii ayaa qaaday meydkii wuxuuna u geeyey haweeneedii uu ka tagay kadib markii ay aragtay haweeneedii meydka ninkeeda oo la wado way oosay weliba ooyin aad u daran suldaankii da. ayaa ja la yaabay ooyinteeda wuxuuna ku yidhi maxaad la oonaysaa ninkaagu wuxuu ahaa nin saani ah oo khamradana cabi jiray haweeneedii ayaa tidhi ninkayga wuxuu ahaa nin caabid ah oo allaah mar walba barya mana dhalin wax carruur ah jaceyl uu u qabo oolaa darteed wuxuu mar walba soo iibsan jiray khamrada kadibna wuxuu ku daadin jiray suulliga wuxuuna <muchana> odran jiray allah ayaa mahad iska leh waxaan dhalinyaro badan oo muslimiin ah ka yareeyay dembigii ay ku dhici lahaayeen wuxuuna aadi jiray meelaha lagu tunto wuxuuna la hadli jiray gabdhaha jidhkooda meesha ku kata wuxuuna siin jiray lacag ay ku maarayaan noloshooda wuxuuna shardi uga dhigi jiray inay guryahooda ku laabtaan ayna soo aadin meeshan mar dambe kadib markuu guriga yimaado haddana wuxuu dhihi jiray allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh allihii ka caliyey gabdhahan xumaantii ay sameyn lahaayeen aniguna waxaan ku dhihi jiray dadku waxay arkaan camallada muuqdaan uu samaynayo qofka balse haddii aad dhimantid ma heli doontid cid ku karfanta oo ku tuugta salaad janaasana kuugu tukata kadib markii uu maqlo hadalkayga uu dhowl caddayn jiray oo uu dhihi jiray haddii aan waayo cid igu tukata insha allah waxaa igu tukan doonaa suldaan sulaymaan alkaanuuni wasiiradiisa ciidamadiisa iyo dhammaan muslimiinta kadib suldaankii ayaa ooyey wuxuuna ku yiri haweeneedii wallaahi anigoo ah suldaan sulaybaan ayaa dhaqi doono waxaana ku dukan doono dhammaan muslimiinta oo dhan suldaankii ayaa amray ciidamadiisa iyo muslimiinta oo dhan inay soo xaadiraan salaada janaaso kadib waxaa lagu aasay qabri u dhow qabriyadii ay ku aasnaayeen salaaddiinta cusmaaniyiinta dabadeed waxaa salaaddii janaasada iskugu yimid dhammaan muslimiinta oo dhan waxayna sidaas ku noqotay salaad janaaso sii abid ugu dadka badneyd haddaba waxaan idinkula dardaarmayaa inaydan ku xukumin qofka muuqaalkiisa kora idinkoo ogeen camallada u qarsoon